nabigu wuxuu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadii ku tilmaamaya qofka ku maamulaya kuu tilinahaya waa muhiim ma ah, qofka kursiga ku fadhiisanaya muhiim ma ah, hadhaga guraado, sanka ha go'naado, timuhu goon ha noqdeen, ha gaabnaado, ha madoobaado, xagga nasabka ha la liido, nin la xurmeeya ha noqdo, wuxuu doon ha noqdo, kulligood waa maxay? Dadkaasi waa wasiilo iyo naa'ibiin can illaahi subxaanahu watacaala. Maqsadkii ujeedadu waa kitaabka rabbiga inuu taliyo ummadda waxa lagu maamulayaa la fiirinayaay la eegi mahayo asalka qofka maamulay hadday isku kaay hagaagaan laakiin quraysh inayna maamushay dadkii suusuubanaa inay maamulaan kitaabka rabbiga inuu maamulaan waa nabad iyo caano waa subag iyo caano la isku daray samnun wa casal baa la yidhaahdaa samnun wa casal waa malab iyo caano la isku daray ama waa malab iyo subag la isku daray haddii laakiin la waayo waxaan eegaynaa qofku muxuu nagu maamulayaa cid uu doon ha noqdo qolyaha idinku aad liidaanad ku xadgudubtaan ha noqdo iska badaa addoon xabashoo dhagaha guran oo guran oo sanka la gooyo diibka ka socda ha noqdo dhaguhuna ebaryeen oo daqsigu dambe mau leeyahay kitaabka rabbigay hadduu talinahayo maxaa kaa maqan adugu ayib haddii aan kitaabka rabbigay uun talinaynin nabigu wuxuu noo caddeeyay inuun ruuxa lahayn wax xurma a malaha madaxdaas madax inoo ma aha muslimiin ma aha fasmacuu lahu waaiicuu maqal waaji mafhuumku waa maxay ma maqlay ha maqlina ha u ogaansamina xadiidkii kale nabi allow hadday nimanku ay xadgudbaan oo ay jaa'iriin noqdaan oo salaada ay bahdilaan oo iyagu xagga dhaqankooda niman xun ay noqdaan maan ku baxno la dagaalanno laa maa salluu intay tukan hayaan daay faraha ka qaada xadiidkii kale cabdicibaad bnu saabit nabi allow maan ku baxno ila an taraw fihi ila an taraw kufran bawaxan cindakum fihi min allahi burhaan ninka salaada ka taga waa gaal ninka gaalnima lagu arko waa lagu bixiy waa la dumini nin kitaabka rabbiga nagu mali madaxweyne ma noqonayo wa ajmaca almuslimuuna cala ana alkhilaafata walimaamata walimaarata waa wasiila wasiilo wey waa adeeg adeeg baa tahay shaqaale ilaahay diinkiisa u adeegaya muhiimadduna ummaddu kitaabka rabbigay inay ku dhaqanto alla addoomo u noqoto weeyo ilaahay diinkiisa lagu hogaamiyo khilaafadu maxaa tahay waa siyaasatu dunya biddiin waa adduunka oo lagu maamulo diinka rabbi soo dejiyay ala lahu alkhalqu waalamr maqsid iyo ujeeda ma aha inaad ugu taliso maqsidkii ujeedadu waxaa weye ummaddu inay alla addoomo u ahaato oo lagu maamulo kitaabkiisa waadaa kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu wattaquu lacallakum turxamuun kitaab baan soo dejinay barakaysan asaga raaca allana ka cabsada markaasaad naxariisanaysaan inaa la adduun walaqad ji'naahum bikitaabin fassalnaahu calaa cilmin hudan waraxmatan liqowmin yu'minuun afaxukma aljaahiliyati yabguun waman axsanu min allahi xukman liqowmin yuuqinuun yacni muhiimaddu alimaaratu waalsiyaasatu waalkhilaafatu kulligeed waa wasiilo u adeegaysa in ummaddu addoomaalay u noqoto lagu maamulo kitaabku rabbi soo dejiyey haddaan kitaab rabbigay talinaynin hee waa in la dumiyo wixii nadaam oo dhanba id awoodaan madax idiima aha dowle islaan ma aha muslimiin ma aha waa gaala madaxyaga gaaban wadaadka u qiil bixin hayana ayagu ka sii xun yahay waa balcan baacur watlu calayhim naba aladii aataynahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaydaan fakaana min alghaawin taariikhda soomaaliya dib u fiiriyo nidaam kastoo calmaani ama dimuqraadi ama diinlaawa markuu muslimiinta soomaaliya qabsado wadaada u nacamleeyo u qiil bixiyo oo difaaca jiri jiray xilligii aadan cadday taagnaayeen inay cabdirashiid sharmaanka xilligiisii bay taagnaayeen inay siyaad barrey taagnaayeen maxaa ku xigay cabdiqaasim salaad bay taagnaayeen cali muxuu ahaa cali mahdi bay taagnaayeen cabdullahi yuusuf bay taagnaayeen dagaalka cali muxuu cabdullahi yuusuf xataa isliib uu ka bilowdo lagu dagaalamad garanaysaan oo salaada la kala goostay wadaad reeboro ma aha baa ka qunuuday masaajid masaajidaha ka mid a isagoo habaar ahay cabdullahi yuusuf dowladdiisii qolyihii daarood salaaday goosteen way ka baxeen safkii qaybta dambey ka baxeen qolyihii haweena aamiin bay dhaheen si fiican bay aamiin u dhaheen hadda haddaan bilaal ka qunuudno xasan sheekh maxamuud habaaro eeyaa dareeri
قولي واجي كدريري عبد الله يوسف وحاسد عن فعل ماي كتابك ربي قدوسا تلينين نظامك ونظام قال لي ما ودينت شغل عن كل هين ولدمي واجب تاي وذاتك أقيل بحين هاي أنا محمد قولي ذوك لو يوم ودعين هاي أقيل بحين هاي هاي هاوش محمد سياد بري يا اللي كله قيل بشير أحمد صلاة بريان خلقيل يعني أرك هاي أيقون بلمدي هاي وحبايا بضاس بين تالين كواخرين بركان كتاب الإمارة قالوا بن هدي الله يقص ما سبع رواه لدون هذا حجبه إنه كجرا محمد وحاول كلا فهمة وح أديك وصيلة أيه مقصدك مقصد كيان بين لدين شيئين واحد واحد دولة إسلام بدون كله جو قال ياي إيه دستور إسلامي إيه شرع اللي قال ياي متشرو ومضى مسلم كان دستور وما بهاني وحيو بهان تاي وحي أصل يكسر دقم جرتي كوني أفر بقوله سنة وحنادى دولة إسلام الله أنا هي نظام إسلام وشقيه وادور بقوله سنة كون كاسن ومضى وحي اللي وصل دقم جري إيه دون كا يكون قبصتي إيه مرع يشرب يكون يلاتي إيه عزة يكون يلاتي إيه قال أي كجات كي يوروبيا قلبت باي سنكو دعانا كل سجرت كتاب قصو طليا وها يسون الله لقول رقمه هذا سكجر خلاصات فربضان دستور كوا محي دستور كوا حاوي نمان كهرية قلبت فرنسي نجوميستان نقصو الدولي قرن جنب اللوجيس نقصو الدولي قرن جيسالة طمنات أي نقبص ذي يا مركي نقتك نقتك أو يلي بس أنا قوي نقتك لكن وأنا فلسان دردارا كان نج أذاي بنتو دردارا كتك مارك جرتي أذاي سكت تجي ويجي ها ساعة عرض على قوس النقو ساعة حلقو وضو نمك وين نقتك لكن دردارا كودي يهوله هذي بان كنا قناء ولا فلية هذا وحيب الله بمك العق بلده بتشو جان هوش ويروح هذي يدك وطا ملتري با وديد قليا إسلام شكتا ودا نفط إنه كنا أضع واحد ما ودي كرتاني أنا قاعدين ودينا فنك واقع العقد واقع كيدي دا واقع وحلقوا قبان لها حكم كيس واقع مجيء سواقع إسكايلا بنتها اللي دين شيء وعمر لوسو دي بحقوق بقد ماني لوسو باي أو إسكا اللي تفيانا بنانا ونن درجات باهين وقليا دب الله ده هاد كور إنك شيء كيا يسون دين تينا إذا كذل فيني وحكست سمالات وقتا لكن هي قبيالات با انت بضان اذا باب انيس